Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan la bilaabayo toddobaadka soo socda sida uu hadalka u dhigay Ra'iisul Wasaaraha iyadoo ay xusid mudan tahay in doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu dib u dhac ballaaran ku yimaaday isla markaana xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka dhawaan war-saxaafadeed ay soo saareen eedayn culus ay ugu jeediyeen xubnaha golaha wadatashiga qaran uu qayb ka yahay Ra'iisul Wasaaraha dalka in jadwalkii doorasho ay soo saareen uu dhaqan geli waayay ay ka dhigan tahay in dusha ay saaranayaan wax waliba oo ka dhasha doorashooyinka dib u dhaca ku yimaaday. Ra'iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa xusay in lagu hormari doono doorashada 46 kursi ee gobolada waqooyi ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isla markaana heegan la geliyay ciidamada sugaya amniga doorashada sidoo kalena la diyaariyay goobaha lagu qabanayo doorashadaasi oo ay ugu horeyso xirada Afisyooni ee Xalane. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arintaasi uu kala hadlay gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayna ballan qaadeen in la dadajinayo doorashadaasi. waxaa kaloo carabka uu ku dhuftay Ra'iisul Wasaaruhu in xukuumaddiisu ay dadaal badan ku bixinayso dhamaystirka doorashada Soomaaliya si looga faa'iideysto waqtiga kooban ee haray. Ilaahay mahadiis waa ku guuleysanay in labadii garab walaalaheen Soomaaliland ama gobolada waqooyi ay heshiiyaan lana yimaadaan sifo transparent ah oo nadiif ah oo cad doorashadoodina sidii ku dhacday alxamdulillah cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaahay ayaa mahad leh. haddana saan ku heshiinay insha Allah berri oo ay ka bilaabato sidaan ku heshiinay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisa Soomaaliland ama gobolada waqooyi doorashada iyo diyaar garowgooda bilaabanaysa wiiga soo xigana waxaan rajaynayaa hadduu Allah subhanahu wa ta'ala idmo in xildhibaanadii ama golaha shacabka ugu horeeyay ay Soomaaliland ama gobolada waqooyi ay halkaan ay ka soo baxaan insha Allah. sidoo uu sheegay hadalkiisa adkeynaya dawlad goboleedyada waa run waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gabagabowdo cidna ma doonayso aan aniga ugu horeeyo inaan halkaan sii joogno habeen kasto waxaan Allah ka baryaa inuu hawshan sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gabagabeeyo annagoo nadiif ah shaatiga caad yahay cidna is dhagaxyeen cidna is dhaawicin cidna aysan isdilin aan halkaan ka tagno dawlad iyo nidaam cusub aan ku wareejino hawshan diyaar ayaan xaggayga u ahay insha Allah saaxiibadayna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hawshaas noogu soo gabagabowdo. Samir Cabdirasaaq Umar wararka muuqaal baahiya SBTV magaalada caasimadda Muqdisho.